waabay la yaabeen ba markii ay arkeen calankii Soomaaliland oo meesha dhex taagan iyo markii ugu horeysay anaga muhiimadda ayadu waxaan u soconay aheydna Cabdalla Cali Ismaaciil ayaa barbarkayga taagan waxa uu ka mid yahay ciyaartoydii lagdanka ku matalay Soomaaliland kuwaasi oo muddo 7 ka sugnaa magaalada Kampala ee dalka Uganda hadaba Cabdalla waxaan ka wareysan doonaa sida uu arkay iyo waliba natiijadii uu kala soo kulmay waxa ay uga dhignayd sidee ayadu arkayso horta ugu horeyn bal tartankan aad gashay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد السلام يا ام تي في ودي سو دوينا يا انا واحنا هنا ارضي دي لبدي ارضي كقيب قلاي ترتنك يوغاندا ومركي اوغو ريسي سومالان كقيب قشة ترت يوغاندا ولبا سفر دير بو نوغاها ويا رقم بدن بان كلاس وكرراي واحنا لا يعني لبدا وطن اسا سيبار يو بروندي مركا سان سيبار بان بربرا قلاي بروندينا قول ميت بان كقبدي بل ادي ورجع احان محاد اسلي دحي uu ku rajo gelinaya adiga tartankan oo uu kaaga dhigan yahay ana horta muhiimada koowaad marka koowaad waxa rajo gelinaya markii ugu horeysay Soomaaliland ka qayb gasho weeyaan tartan Uganda oo East Africa da gibilis ku wada yeeray wadamada oo dhan oo championship oo ha waaba la yaabeen ba markii ay arkeen calankii Soomaaliland oo meesha dhex taagan iyo markii ugu horeysay anaga muhiimada ayadu waxaan u soconay aheydna inaanu ka qayb galo tartanka Uganda oo markii ugu horeysay ah inaanu Soomaaliland ka qayb gasho calankeedana lagu dhaxarko wadanka Uganda qaramada Afrika sidee ayaad u wajahi doontaa hadda tartanka kale aad aragtay khibradeeda kaaga soo kordhay adiga aad markii koowaad baan noogu horeysay ahayd waxyaabo badan oo ogeyn baan imkan ka soo kordhsanay aqoon maxaa kamida waxa kamida dad ejka ku dagaalamayaan ejka ku dagaalamayaan qof walba Xasan Maxamuud Maxamed ayaa barbarkayga taagan Xasan laftirkiisu waxa uu ka mid ahaa waa ninkii labaad ee isaguna Soomaaliland ku matalay tartanka lagdanka ee laga qabanayay magaalada Kampala ee dalka Uganda Xasan bal muxuu kaaga dhignaa rajo ahaan iyo waliba moral ahaan Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin wal caaqibatu lil muttaqiin horta marka hore maanta Ilaahay baa mahad iska leh maanta waxyaabo badan noo suuro galiyay marka labaad halkan waxaan ugu mahadcelinayaa MMTV oo maanta si weyn noo garab taagan markasta alxamdulillaah horta tartanka tagnay wuxuu ahaa tartan East Africa oo Union Judo ugu ahaa oo ciyaartan lagdanka loo qaano ayuu ahaa marka waxaan ku dagaalamay kiilooyada kala ah 60 kiilo ilaa 60 kiilo anuu waxaan ku dagaalamay 60 kiilo tartan ciyaareedkayga aan soo maray laba ciyaarood aan soo maray ciyaarna ma barbareeyay ciyaarna ma badiyay sida ay ila muuqataa aniga horta waxay tahay horta magac weyn yahay madaragtay maamuus qaranka u soo hoyatay ayay noo tahay maanta ma odhan karno waa xiriirka juduga soo laakiin maanta waxa uu madaragtay qaranku inoo soo hoyay weyn